horta la saacan kuma soo galin gaari laamin kama soo galin habeen madow aan soo galay oo buura ka soo galay waxaan soo marnay wala garanaya xilli waxa la garanaya baayirka degmada qeyralaasiye abdigreen cali qase iyo gowr markaan meel wada soo nimaan la leeyraado ka fuu carara taga ee xafada tagina taa marina meesha timaadaan madfac ku soo dhacay mobeeladiin wax lagu xuray ee dadku sheekeynayeen maantana ayda xora wax staaf wallahi hadda ma wato bilahi talaay aan kula hadlayo waxaan ku hay waxaan ku kalsoonaa dadkayga sababtoo ah waxaan ayagaan dhaxmara oo ku kalsoonahay xogta ugu badanna ayga keelisa dadkaaga marka dhaxmartid ciidamadaanu gaaminayna waa ciidamada amniga suugayay jamaahiirtu dadku inay qalad u arkaan ma aan jamaahiirtu anagu waan wada shaqeynaa waan saaragnay markaan soo aragnay waxyaalihii aan ku wada hadalnay waxa ay amniga deegaanka iyo dadka waxaan u dhimanaynaa inaan u dagaalamaynay waxa ay inaan dowlad helno dowlad noqono meel madax banaan aan istaagno sidee bay kula tahay in go'aanka ay soo saareen ismada dhaqanka ay siisay aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waxa dadkaygu sugeeyeen ay u dhimanayeen oo waxa weey ragii dhintay aan wada soconay anagoo kirma ka dhacayna buuro ka aan horta la saacan kuma soo gelin gaari laamin kama soo gelin aan habeen madow aan soo galay oo buuraha ka soo galay ninna laga yeelimay markaa anoo karin ka soo galay in masiirka umadaan iyo waxaan anaga uga soo lugeynay bal riyaale in lagu ciyaaro dhalinyarada waxaan leenahay dhalinyarada jamaahiirta waxaan leenahay amniga iniga dhalinyarada ka mas'uulaan hadaan kala shaqeyno deegaanka aan ka shaqeyn waxba inoo hagaagi mayaan sababtoo ah waxaanu nahay dad isku wada xiran maanta waxaan wada saarnay kuligeen doonsan aanuga aaminsanahay oo inoo hoggaaminaya madaxweynaha si qaatubo oo inoo wado hooyooyinka dhalinyarada waxaan leeyahay amaanka magaalada aan sugano aan ilaashano dawladdeena aan isku dhibistaagno waxa weeye wixii dan inoo ah maanta waa inaan dowlad noqono masiir madax banaan noqono meel istaagno ayadana waa nadku garab taaganahay dowladuna nadku garab taagan tahay hamoodina dowladuna inay indhiga soo horjeedo dowladda aad maqlaysaanba madaxweynuhu hoggaaminay waa jamaahiir saa jamaahiira oo qoriyo boosh wadan jirayo waxa weeye buuraha saarnaa wuxuu shalay buurta u saarnaa isba ma garan waayeen maanta inuu dhalinyaradiisa iyo dadkiisa dareen la noqdo aad baan u mahadsantihiin waxaan leeyahay atooshow aanka soo baxay wuxuu ka salaysnaa laba qodob oo keliya qodob koowaad wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimada gudaha ee dadka reer SSC mid kalena wuxuu ahaa in la xaqiijiyo go-aankii 6 February ka soo baxay laascaanood ee dadkani ay ku go-aansadeen inay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo gaar ah labada qodob ku salaysnaa marka idinka isu daneeyey cid kale hadarto anaga naga liidato oo u baahnayd inaan u danayno maba noo muuqaninba mana jiri kartaba cabdiqaadir ma fiiriseen wixii heshiiska lagu ahaa Puntland ee 22 sano lagu wada joogay ee dastuurka ku qornaa dhanka wax ma ka egteen iyo sidii Puntland ay ku soo dhisantay lagu wada joogay atoosho waad mahadsan tahay su'aal wanaagsan weeyaan wax fara badan oo su'aashan ay ka mid tahay waa madaxayga ku jiray markii go'aanka la gaaray Puntland aan kugu noqdo 1998-dii baa la dhisay dadka deegaanadan SSC ka soo jeeda dhismihii Puntland keliya qayb kama ahayn hormuud bay ka ahaayeen ilaa iyo haddeerto oo Puntland ay marayso rubuc qarni dadkani waxay ahaayeen qayb ka tirsan Puntland way jirtaa gacan ku haynta deegaanada qayb qaarkood in Puntland muddo 12 sano uu ay gacanta ka sii maqnayd taasi macnaheedu ma aha in ka mid ahaanshihii iyo heshiiskii lagu ahaa Puntland dalkii in qaybi gacantooda ay ka baxday ma way qiman heshiiskaasi annaguna haddar markii aanu go-aanka gaaraynay qayb ka mid a madaxayaga waxaanu gelinay dadkii aad wax wadaal haydeen see iminka wax wadaal haanshihiisi ku dambayn doona waa degeystay istimada baaqoodii aniguna waan ka hadlay waxaan u madlanahay annaga iyo dadkii aanu ehel ka lahayn ee aanu maamulka wada lahayn Puntland inaan isu nimaado oo ka wada hadallo laba maamul sidaa lagu ahaan karaya maxaa ka dhexayn karaya maxaa la kala guran karaya arrinka waa noo madlan yahay baaqayagana waa ku jirtay maamul iyo istimaba aan soo jeedanay madaxweyne go-aanadan muddo kooban ay qaateen 48 saacadood inaad wax walba kow halmar siisaan soo uma baahneen in ugu yaraan maalmo la qaato la lafaguro dhinac walba laga eego 15 sano maamul soo dhisnaa dastuur ku qornaa inaad 48 saacadood tiraahdaan
maya wixii hore iyo beej cusub een atosho een qadiyada la fagurkeedu 8 saacadood uu ka badan yahay een dabcan waxa la dhigi karaa ilaa 6 February markii shirkii loo fadhiyay ismada qodobkan waa taagan waa laga hadlay waan la isweydiinay laakiin shirkan haddii uu dambeeyo go'aan ka soo baxay waa labada maalmood soconay shirkan iyo go'aankana waxay xeer la lahayeen oo ay daba joogeen go'aankii 6 February een maamulka uu dhisay iyo arrimo fara badan hore u dhacay daba joogeen mid horta garowshiye waa in aan waxaan sidee garowshiye aan ku leenahay een xaalad weli colaadeed oo deganaansho la'aan ah oo amni darro oo runtii een culaysi fara badan deegaan ka jiraan ee baa dhulka laga sugan yahay marka hadii mararka qaar loo arko een waxyaabaha qaar in si dhaqso loo aan qaato xaaladan uu jira keenaysa laakiin way jirtay su'aasha tani ilaa 6 February ka hor intii shirka loo fadhiyay arrinkan doodisu waa taagan waa laga arrinsanay hadda waxaad go'aamiseen baarlamaanka la dhisi doono inaadan qayb ka ahayn Puntland wax badan baa isugu keen jiray ciidankaad ka mid ahaydeen shaqaalaha dawladda baad lahaydeen wasiirrad lahaydeen kuwa xaalkooda muxuu noqonayaa een baarlamaanka iyo golayaasha in cid ku matashaa ayan jirin baa ku cadaa een go'aankii shalay soo baxay si ma soo saareen dadka shaqaale iyo ciidan iyo ciidamada Puntland badankooda daran inay la joogan dhulkan wax ka difaacay halkii baan ugu jiraa ciidamada deegaanka ayaa wax laga yaabaa inay joogan gobolada Puntland oo iyaguna ay hawl amni ka hayaan oo goob fara badan bay ku sugan yihiin waxa go'aanka laga gaaray ma aha ciidamada iyo shaqaalaha iyo iskaashiga dadka dhex mari karay ee waxa go'aan laga gaaray golaha dastuuriga inay ka mid noqdaan iyada meesha maamulka jira go'aankan aad buu u qaraaraa inkastoo ay jiraan odayaal dhaqan oo xagga Puntland soo dhaweeyay laakiin haddana siyaasiyiintii war lagama hayo ma laga yaabaa cilaaqaadkii labada dhinac ciidan baa Puntland halkan ka joogay oo ilaa furimaha silinta jooga inuu dhaawaco oo si un wax isu bedelaan go'aanku waa qaraa waa runta go'aanku waa qaraa weeyaan laakiin mararka qaar si aad wax macaan u hesho inaad wax qaar dhamiso ku khasbanta shalayto baaqiyada aan jeedinaynay waxa dhextaal u ahaa sababta maalmkan loo dhisay maamul jacayl iyo xukun jacayl maaha ee waxa weeyaan deegaanka kan sida kaliya lagu hayn kareeba waxay tahay in dadkan loo sameeyey maamul iyagu ay leeyihiin ka dhexeey marka saameynta uu ku yeelan karayo walaalahayo gobolada Puntland jooga waa kala duwanaan karaysa laakiin midan dib ku celiyo markii go'aankii 6 February uu soo baxay dhaqan iyo qeybaha bulshada iyo siyaasiyiin iyo xukuumadba waa la soo dhaweeyey go'aankaasi 6 February marka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshada iyo labeentii Puntland waa u muuqanaysay 6 February waxa ka dhalan karaya wax ka ratim karaya ha sax way ku ficnayd in go'aanka intaan la gaarin ka hor intii u dhaxay 6 February iyo 23 December inta u dhaxaysay in la wada fariisto oo wax la isla ogahay la soo saaro way ku fiicnayd laakiin si kastaba ha ahaatee bilaabmay wada socotaa ilaa hadda ma soconaya marka duruufaha colaadada tan kuu sheegay baa kooskareeyay in go'aamo tashiga la ballaarin lahaa mararka qaar ayan suroobin laakiin anigu ilaa hadda intaan ka warqabo siyaasiyiinta dhaqanka qeybaha bulshada mikrofoon la dhexmarayay go'aankan go'aan ay leeyihiin oo la soo saaray bay u arkaan way soo dhaweeyeen siyaasiyiintu waa hadlayaan public qaar baa u hadlay qaar baa xidhiidh soo sameeyay marka go'aanku anaga roon ugu qaadhay inaan ku qaadhay laakiin anagu roon waxaan moodnay inaan ku jirto walaalahayna waxay nala dareemayaan in saasidan ku jirto hadii talo gooni lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo doorashada 14 bari ka dhiman qodob weyn oo dastuuriyana meesha ka baxaya waqtina ma jiro oo 17-ka ama lagu buuxin lahaa ama odayaashii Puntland dhistay ay dib u eegaan qodobkaas dastuuriga ah maxaad kula talin lahayd reer Puntland Cabdiqaadir ahaan horta reer Puntland waa aragnimo iyo siyaasad iyo khibrad intaba Cabdiqaadir way kaga horeeyaanay reer Puntland haddeerto talooyin la curiyo way soo dhaafeen maamul dowladda oo jiray oo ruux qarni jiray weeyaan dastuur leh golayaal leh xeerar leh wax fara badan dhisan yihiin weeyaan anigu waxaan isleeyahay golayaashaas dhisan ee dastuuriga ah iyo dastuurkooda u qoran
إن هدرت حلب على يد حيل كريا وارلمان كيولي وقتيس كمان دمانين وفرسان كريا إن أضيعش دغن كبنتلان دستوري ويانو إني مرجع يهم بكورن حلف ربضم حلف ربضم بالهيل كريا ودستور كان وافق صن ما هي سمين كران بارلمان كأنت ضد سوي من أن ما يقعد سبقاري كران ها بارلمان كفرسان كريا إلا يكوي صدق ديسمبر بوقت حاجستان وحوين بقبان كريان بدل كريان وقت في عملها كتيرة هدي أي كسر بيج من هذا بارلمان وقت كذا ماضي في حالة دكات كان هاي سدتان عبد القادر إن بطلان أنت دجالك السعودي وين تاجر تيو عيدا كذا إلا هذا فريمه كتيرة ما قال أهانا وحاجرة ورشة جاية إن لين كبيجي ما كم عارن تان مانت بنتلان تاجرو هذا ملايسان كريم بي هل جن هم قيست ولين وقت كتيرته ليمان مارمو فمش عن كلا يهاي غير بنتلان وحجرد يا شعبة يا سياسي با وهرى وانا لقاتين إيه مكنا وين لا فهمي كريان قطب كان هو قطب رجال مارمان